خلاف هدو كده حشره أفرتوه ده سحر ما يستانه وقت كي بس كده وده دورشة ما دحوينا ها قبطان أول بدأ الصومالي الصومالي ده كده هوستي بكرس كده ما يستان كده كرتي هوستي سيدي هرا الله كده ما هي كده كهوستي كل شدة كل الدوان يا كل قن مجال ده هرجيسة عاصمة الصومالي لأن أي واحد سيابة كل الدوان وجهه لأن خلاف كسوة كلا دح جلي كوميشن كدورشوين كقرنكا يولي بس سوا كلا حمنه يسكع سلي كوميشن كدورشوين ك waxa way hadaan raayiga ka dhiibto khilaafka la ku jira aan komishanka doorashooyinka horta waxa weeyaan komishanka doorashooyinka waxay ahaayeen komishankii ugu wanaagsanaa marka runta la sheego ilaahay laga baqdo waxay ahaayeen komishankii ugu si wanaagsan wax u qabtay ee doorasho wanaagsan qabtay marka imika waxa weeyaan xisbiga oo cidkii ugu horeeyay mid xisbiga oo cid ka tirsanaa wiis casili oo imika ilaa shan bilood uu ka maqayay meesha inkastoo uu cidna ay tiri kaawaanu soo buuxinayo bishii labaad baan madaxweynaha aan u gudbinay oo kaasina xagga madaxtooyada ku laalan yahay haddana waxaa is-caslay mid commissionka mid kale ayaa is-caslay oo gobolka sanaa ka soo jeeda inay riyo raacna shalay uu is-caslay marka afar baa imika adigu calaaya xaal hadhay inana waa kuwii dee guddoomiye u doortay marka afartaasi waxaan isleeyahay haddaan khilaaf ku jiro afartaa laftooda way shaqayn karayaan oo doorashada dee way shaqayn karaan waayo aqlabiyad bay haystaan ururaduba imika afar baa la ansixiyey afartii uun baa imika iyaguna la dhaariyo shaqaynayo guddoomiye guddoomiye xigeen iska doortay marka afartoodaas guddoomiye guddoomiye ku-xigeenkiina uu ku jiraa inantiina waa guddoomiye inankii horena guddoomiye ku-xigeen weeyaan marka afartoodaasiba hashii shaqeeyaan dee khilaaf hadduu ku dhex jiro afartoodaas ha dhammaystaanoo waqtigiibaaba iska dhaweeda doorashada madaxweynaha ha qabtaan balad baan u arkaa inay iscasilaan waayo maxay isku casilayaan sababta isku casilayaan maxay miyaa wadanka sharci jirin miyaa wadanka jirin magaasa wax kala hagaa ma baanti wax kala hagaa jira waxay ka caloodeen maxaan ku lahaa yani commissionka waxay ka caloodeen wasiirka arrimaha gudaha waa mudaaharaadina maxay ujeegma dhinac maaha dhinacna noqdaan maaha dadka way u dhexeeyaan ummadda way u dhexeeyaan commissionka marka inay iscasilaan qalad baan u arkaa khilaafka dhexdooda laftigooda qalad u arkaa qalad baan u arkaa inay iscasilaan magaasa iskhilaafaan waa xubnihii ugu muhiimsanaa garag marka waxa weeye waa inay waxaanunahay shicibka hargeysa ku nool waxaananu jecelahay dadkaa masuulka naga waaducula waaduco rasuulow amri minkum baa la yidhi inay heshiiyaan oy shicibkooda iyo danigooda u daneeyaan intay iscashiishayna waxay isku cashiishay iyada oge annagu mas-uulin bay noo ahaayeena inay mas-uulku siduu ahaa u dhaqaajiyaan waqtigii ay doorashadu ahaa lahayd ma la la doorto uun khilaafkana halkaa lagu soo khatimo unbaan jecelay dadkii waaweynaaye shicibka haddaanna khilaafkooda waxaan u sheejilnaa inay heshiiyaan inay heshiiyaanoo awal badda soomaali soomaalidu geed hoostii bay garta ku dhammaysan jirtee gartii hooseeda sidii hore loogu dhammeeyo geedka hoostiisii waradeer dadka dalka iyo danta aynu usoo noqonno aynu eegno mustaqbalka dhallinyarada maanta uma baahnin trabal iyo mashaakil iyo uma baahnin ciddii dadkan iyo dalkan mustaqbalkooda ka shaqaynaysa daacad u ah aynu waxa weeye wadaba fadhiisano tan imika aan maqlayaan leeyahay qolaa la leeyahay meelo kale iscasilaada iyo waxyaaba caynkaasana waa nin maadan reyaal ka joojiya waxaan dalka qaska dhallinyaradan iyo dalkan maanta rag badan baa usoo dhintay dalkan mashaakil fara badan baa loo soo maray nabadda soddon sanaynu yabyabaynay oo kabkabaynay dib maanta haddana hawl kale u geli kari maynee marka waxaan u sheegayaa komishanka qaranka waa dhulal badan oo dee idigu haraarisan oo cadowni laaa jira idinku tan markaad khilaaf ka dhex bilowdaan dee maxaad kuwii kale noo malayn doontaan marka waxaan leeyahay khilaafka joojiya heshiiya dalkiina nabad bay ku nool ayaan ku nool lahay waxaan ku dhulalkaa kale waa kuwa dagaal ka dhacaya markaa somaliland oo dee nabaddaa iskaga jirta markaad idinku dagaal bilowdaan dee maxaad dadka kale noo malayn doontaa cadidu meelaha harirey niga soo geli doona marka waxaan u sheegayaa komishanka qaranka anigoon hadalkama soo dheereynayn war dub ugu soo noqda oo waxaan kuhi heshiiya heshiiya heshiiyaan ilaah khilaafkaasi jirana waxaan leeyahay daniyow si hoos hoos ah loo dhammeeyo hawsha oo dadka buuqaha laga daayo dalku buuq uma baahna waddanku tii dhaqaalihiisu gubtay baaba-ay dadkana danyartaana ha loo turo aan leenahay xisbiyada mucaaradkana waxaan leenahay iyagana waxaan leenahay qaska naga daayo qas waddanku ma qaadi karna dadka bulshaada haddaan nahay qas ma qaadi karna maanta kolley khilaafkan commissionka dhexdiisa wallaahi khilaafkaasi aad iyo aad baan uga xumay waayo khilaafkaasi wuxuu ka mid yahay
dhibaatooyin ka dib u dhac ku keenay doorashooyinkii aan sugeynay noocay doonaanba ha ahaadaane nasiib darro khilaafka inuu shaqsiyan waxaan soo dhan karaa waa khilaafka ka dambeysa xukuumaddu oo doonaysa muddo kororsi afar tuxmanood ee haray rayaan waxaan odhan lahaa ayaguna ha ku dayanina ee fadlan siyaxaya inta xubnaha kale waa la soo buuxin karaayo waa wax la soo buuxin karo laakiin ma aha nasiib wanaag haddii ayaguna ay ku daraan halkaa howlihii lahayoo dhan iyo rajadii laga lahaa doorashada halkaasay ku baaba'aysaa marka ayagana waxaan odhan lahaa ha iscasilin ha ku dayanina shaqada sii wada waa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi iyo nuuradiin cali gabyaaye telefishinka c b a magaalada hargeysa